kooxda Barcelona ayaa markala si ceeb ah uga hadhay tartanka Champions League iyadoo guudaro weyn oo ah 8-2 ay ku xasuuqday kooxda Bayern Munich oo ugu cadcad hanashada koobka xilli ciyaareedkani. Madaxda Barcelona ceeb ma dhiman doonaan, laakiin waxa taariikhda u gashay ceebtii ugu weyneyd abid marka laga soo tago 8 gool oo lagu xasuuqay kulanka Champions League. Markii ugu horeysay taariikhdooda waxaa nabarka cusba sii mariyay Coutinho. Barca waxay Coutinho ka bixisay 142 milyan, waxayna ku tilmaameen inuu ka fashilmay Camp Nou iyagoo amaah ku siiyay Bayern. Laakiin habeenimadii xalay 2 gool ayuu ka dhaliyay, mid kalena caawiye ayuu ka ahaa iyagoo weliba mushaharkiisa qayb ka bixiya. Qaybtii hore ciyaarta Barcelona waxaa la tusay awooddeeda iyo sida ay dib ugu dhacday kooxaha kale ee waaweyn ee Yurub. Laakiin burburka Barcelona ma uusan bilaabmin kaliya, caawa waxa uu soo socday sanadihii ugu dambeeyey oo dhan. Kaliya ma ahan mid uu eeddeeda leeyahay tababarahoodu. Ka hor kulankii caawa 9-kii kulan ee ugu dambeeyey ee kulamada bugbaxda ee Champions League ayay Barcelona ku ciyaarto meelka baxsan Camp Nou, waxay badisay kaliya 1 kulan, waxa la gumaaday 5 jeer halka ay barbaragaleen 3 jeer. Muddadaasi waxay dhaliyeen kaliya 3 gool halka laga dhaliyay 18 gool. 2 jeer oo 4-0 lagu xasuuqay iyo 2 jeer oo 3-0 lagu xasuuqay ayaa ku jira hoos u dhacooda. Waa uu ka horeeyay caawa 4 sanadood ee ugu dambeysay. Mar walba waxaa Barcelona loo dhiibiyay natiijo ceeb ku ah. 2017-kii kooxda PSG ayaa waxay u dhiibtay natiijo ah 5-0, halka 2018-kii Roma ay u dhiibtay 3-0. 2019-kii Liverpool ayaa u dhiibtay, amaba si aan idhaahdo kaga carartay, 4-0. 2015-ka 15-ka bisha 8-aad waxaa natiijada ceebtii ugu weyneyd ee la kulanta kooxdani u dhiibtay kooxda Bayern Munich, halkaasi oo ay 8-2 kaga badisay. Messi iyo xulafadiisa waxaa ka daba timid da'da celceliska da'da ee Barcelona waa 30 jir, taasi oo ka dhigaysa kooxaha ugu da'da weyn kooxaha waaweyn ee Yurub. Marka laga soo tago Barcelona inay noqotay koox si joogto ah loogu gumaado Champions League, haddana waxaa laga jabiyay rekoord aan marnaba lagu fikirin in laga jabin doono. Weliga taariikhda Barcelona lagama dhalinin 1 kulan oo Champions League ah 8 gool xitaa tartamada Yurub oo dhan. Markii ugu dambeysay ee Barcelona 8 gool lagu xasuuqa waxay ahayd sanadii 1964-kii, markaasi oo ay 8-0 ku gumaaday koox la oran jiray Sevilla. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid, Hudud Star TV, Hargeysa.